iyadoo maalintii shalay ka ahayd xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka. xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayna ku ansixiyeen in guud ahaanba sidii ay doorashadii 2005-tii uga dhacday dalka guud ahaanba loogu galo tirada iyo saami qaybsiga xildhibaanada ee golaha wakiilada Soomaaliland. Gudoomiyihii hore ee xisbiga talada haya ee gobolka Awdal Muuse Carab Dugsiye, ahna afhayeenka ugaaska beelaha gobollada galbeedka Soomaaliland iyo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Buurama ayaa iyaguna dhankooda dareen cadho leh ka muujiyey go'aankaasi ka soo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Wixii lagu heshiiyey ee u dambeeyey waxay ahayd in dib loo eego sannadkan maanta ah saami qaybsiga beelaha Soomaaliland. Waxay noqotay in ay beelihii kali diidaan inay muushi ka fadhiistaan, beel qurato beeshi dhexihiina ay kelideed awood takrifal ay ku samayso oo muushi ka fadhiisato. Waxay taasi keeni doontana ummadda oo dhan caalamku wuu arkayaa waa fashilad meesha ka timid. Cirro oo isagu xisbi iyada loolamaya guddoomiye ka ah waxaad moodaa gobolka Awdal inuuna isaguna uga fadhiyin maanta inaa food looga qabto wuu ka baxay. Ummaddaasina way arkaysaa in haddii de in beel qurahaati ay tashatana beelaha kalena waa inaa la ogaaday inay tashan doonaan oo aayahoga ka tashan doonaan. Wixii waajibkoogaana ay gudan doonaan waa inaa la ogaado. Xildhibaanada iyadii way diideen arrinkaas. Shicib iyo oday dhaqmeed iyo dhallinyarana waan ku wada kalsoonnahay. Mowqifkii ay hore u caddeeyeen baan u caddaynaynaa wax food ah oo ka dhici doona gobolkayaga iyo degmooyinkayagina jiri mayso. ninkii karis xiliyeedna wax kula ola hadday wakiilada ee gobolkan Awdal waxaan leh war hadday iniga waxaan dhab iniga tahay oo diidan tihiin inigoo gacmo haysaysta 13-kiina xildhibaan dee gobolkan kaalaya oo dadkan la tashada oo wax weydiiya aqoonyahanka salaadiinta iyo dhallinyarada wax weydiiyo go'aankiina inagoo midaysan ku noqda oo go'aankiina saxda u dhiiba iyagana taasaan leahay. Ta kale waxaan leeahay beel isku codayso unbaanu arkaynaa maaragtay go'aankan shalay way gaadheen laleeyahay waa beel isku amirtay iyadu oo iyaduna isku codaysay weeyaan marka beelihii kale darfiyaduna meesha way ka maqan yihiin markaas saasna midnimadii dowladnimadii iyo wixii oo halkaas ayaa dee low kala tagay oo ku burbureysa. Haddii dee beela la qabsada ay tahayna oo la isqabsadayna dee waa halkeeda weeyaan oo iyadna saasay maaragtay ay ku cadaan doonta. Haa, ina almuxibu bima yuxibu muti. Qofku wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay ciduu jecel yahay wuu addeexa. Marka waxayaan Soomaaliland ixtiraafkeeda inay wanaagsanaato, inay maadaragtay dhinac wada dhaqaaqdo, ina la horumaray gaadho, waynu wada jecelna. Haddana cidda aad u sii jecel waxaad moodaa inaad dabada hayso. Ka waxaan leeyahay qodobkaasi haddaan dib looga noqon laga joogsan waa qodob cidu dana. Cid hadday wax hadday dalkani cidii ku danaysanaysana intay cidii ku danaysanaysa dal looguma yeedhi karo. Waa dal dad leeyahay iyo dad la joogo. Axmed Diri Ciltire, shabakada wararka ee xeega news.com magaalada Buurama.